agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa deeq mucaawano ah oo ka kooban 5 konteenar oo 3 kamid ah laga leeyahay wadanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo labada kalena laga leeyahay dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku deeqeen dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. deeqdaasi ayaa kala wareegidii la kala wareegayay waxa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo uga mahadnaqay hay'adaasi. alxamdulillaah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. anoo ku hadlaya magaca gobolka Saaxil ama Soomaaliland waxaan halkan kala wareegnay hay'adda la yiraahdo Kinder Trainen oo ka socota wadanka Jarmalka 5 konteenar oo mucaawino ah oo dadka jilicsan ugu tala galeen. 5 konteenar waxa iska leh 3 kamid ah Soomaaliya oo aan ku wareejin doonaan hay'adda la yiraahdo Islamic Development Service oo qaadi doonta Soomaaliya. in labada konteenar ee soo haray Soomaaliland leedahay waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta. agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna si wada jira aniga iyo barasaabka gobolka iyo maamulka gobolka 5 konteenar oo caawimo ah. 5 konteenar sidii dawladda booliisigeeda ama siyaasadeedu ay ahayd in dekada berbera ee Soomaaliland laga caawin karo Soomaaliya iyadoo booliisiga la fulinayo iyo hay'addan islaamiga waxay u soo marisay halkan berbera caawimo ay hordhacayda oo 5 konteenar uga mahadnaqay sarkaal sare oo ka socday hay'adaasi ayaa tilmaamay in ay tani ka mid tahay tallaabooyin ay ku xoojinayaan in ay gaaraan dad badan oo ay abaaruhu saameeyeen. People and refugees from Somalia, Somaliland. So we have bring 2 containers to give it here for the few people in Somaliland. And our brothers from here has bring 3 containers. They will bring it to Somalia. xukuumadda Soomaaliland ayaa horaantii sanadkan ogolaatay in dalka Soomaaliya mucaawanada loo mariyo dekada caalamiga ah ee Berbera taas oo ay wadamo badan oo caalami ah u soo mariyeen mucaawanooyin kala duwan dekada caalamiga ah ee Berbera. Cabdikariim Saciid Saalax, Hoon Cable TV, Berbera.